ماشي الهوبية اللي جسر رديو ماشي مدافع اللي جسر رديو وين أسيت توصل أو تكتان أو حاول كلا أيضاً قبل دولة بالا دسي دولة دلفت هذا الستان كدولة وحكوري إن ماشان أو مجران سايكو عباد الستان بيه قبل كل شيء وحش شيء ذوي كله الريان دولة ولا دسي والحمد لله لكن دولة نمذا إيو حكوري صارت ماشان ضد فردية مجران ساي أو دلس ماشي اللي تشوجو وماشي مالو بمدافع اللي جسر توريو دولة نمد على أساساً أمسين أساس تاسكور رئيسان أمسين دولة نمد على دسي يهوشان لغو وشراء إيو فانتاسيان كباحا مدح كروق هذا واسيان وان أمسين على غير بيانان دارو قلدان حي لكن واي مركة دولة لغيسو بدنا وحن باع عرهوني داد باع عرهوني هل قنكي واحد يرمودي سحوغي ان دادكي قفل بوز كده حوايا ماشي قاربا مقرسة مركة وحوايا دولة نمد لسيتان كيدا مروال بوحا كور ريا انميقا عدو قدها ايا كور ريا مقرنسا اي عدو قدها ماشا تشوغا وين ماشا لغا سفريا مركو قرش سي ماشو دي اي مقرنسا سيف ونقط ماشو سيف ما هارونتو يمكا انكو ستو دي ديگان كبقول كيبا ساشان اي جماهيرتك عانتو دي كتشورو هدنا طوان كان با ادمو دا خطرتو دي اي ادو بلانتاك مركا خطرتاس اي دكو قدا من اسكسو افترا وقت بادان كبحيا دولد نمدا يو اريما هالكا يرا دكتور توحوغي دحوينو والا دورتي دولد وارستين وحبادو ماغ سميسان een shaqo wanaagsan ma qabateen laakiin xogay halkaas ka dhiga dadaalka xagga hal lagu bixiyo isii magaalada magaraas ah ee lagu saar laa dadka cadawga ee gudaha magaalada shacabka duqeynaya ee dadka leenaya ee mushkiladda sameynaya waa in laga saaraa way qodobka intaas baan kulli wax ku soo noqon doonaa waxaan ka hadlayaa arinta gacan libaax jabhada gacan libaax xaq dhurka uu hoggaaminayay oo fureen fadlan barnaamijka la sii shargareeyo runtii jabhadaasi murta fuushanayd waxa jirtay odayaal hoosaasin waday oo beesha horta cala kamid ahaa oo magaran saay ribay inay jabhada soo dejiyaan jabhada runtii waxay ku tiri ordo oo u taga muuse biixi anaga magaran saay meeshan buurtan nabad taala iyo soo digitaan soo deginaatoona ma jirto waxa la sheegay odayaashii iyagoo marka ku soo socda meeshan abdaal in shil gaalay ay galeen oo magaran saay hal qof dhintay sal sheegayo shil bay ku galeen wadadii kadibna iyagoo meeshii magaran saay de aad miyey jabsan bay iska baxeen jabhad markaa runtii ee maaha jabhad la soo rogi karayo oo dad intay u tagaan magaran saay oranayaan soo rogaan wax soconaya maaha xataa waxa wararku nagu soo gaarayaan in magaran saa gudidii beesha garxajis laftoodu ay raajicinayaan horta waxa la raajicinayaa waa ninkii muuse oo iyaguna waxay yidhaahdeen dawaaman arkaynaa inaanu ninkan doorashana qabanayn systemna aan waxba aanu samaynayn deegaanka dagaal ku soo biirayba runtii cid walba gacan libaax tagtayba waxay ogaatay inaan meeshan waxba ka soo naasacday ninkan dictatorka ah ee daalimka ah inaan waxna maqlayn ee waxna aanu magaran saay runtii dhageysanay waa in ninkan wax xun buu ku alla yaqaana marka xataa imika gudida laftoodi ayaa waxay diyaar u yihiin inay magaran saay wallahi dreeska xidhaan oo billahi dreeska xidhaan ay diyaar u yihiin waa waxay arkeen meeshan magaran saay ninkan inaanu deballan lahayn diinna lahayn dhaqanna lahayn soomaad garan qof iska celiyo madaxa jabiye ma ahaane ina qof kale dhageysanay soomaad garan waayo ballantu galo ka baxaya boqolka ballamada horra uu galayna waa ka baxay ninkan marka gudidu si wanaagsan bay sameeyeen mar hadday yidhaahdeen annagaba dariiska xiranayna waxa lagu noqdo oo ninkaa lagu noqdaana ma jirto waxaan arkay ninkii dhabanada gudgudanaa ee xasan lagu sheegayey oo isaguna lahaa buurtan tagaya meesha ma aanu ma rabo inaan wax badan ka hadlay laakiin meeshu ma hadar jajabantii maaha jajabantii iyo arrimihii aad ku jiri jirteen maaha buurtan haddaas ku timaado madaxa laga goynay madaxa laga calaamadinaya xasan ninka la leeyay ma iman kartid buurtan meydkaaga laga qaadaya wallahi haddaad timaado meydkaaga laga qaadaya buurta ha isku iman buurta haddaas ku timaado meydkaaga waxaanay laga jiidinay anaga runtii ku sheeginay soomaad garan marka nimanka ciidanka oo fure hoggaaminaya ee buurta saaran odayaashii reerkaasna way soo dareeriyeen ee foorke baxaaba inay ku yidhaahdeen waa ay baxeen wixii kale meeshaa tagi karaana ma jirto gudidii beesha garxajisna iyaguna waabay ku raaceen ba dagaalkii oo saasaa imika muuqata in dagaalkii dee lagu raacay oo dee runtii ay arkeen markii horena dee iyagu may socon inay waanwaan umay socon marnaba waanwaan umay socon buure cid kasoo dejiyaan umay socon nimankaas unbay israaciin bal u kuurgala xaaladooda iyo magaran saaye wixii ay u baahan yihiinna magaran saaye gaarsiya marka arrinta jabhadu runtii meel fiican bay maraysaa jabhada waxaa laga rabaa runtii magaran saaye in ay daahwalgalkeeda samayso wixeeda ay samayso cidna inaynu sugno maaha inagu jabhad baynu samaynay
جبهه دوحه لو سميه ماها كرسي وحاس وين سيستم كان لبابيو مغرسه ديستراكشن لا دغو اون ذا سكراتش وين لو كسو بلاوا سو ما غران عيد ان سوغينا انا ما جرتو ما فهم انو هلغن كينو و هلغن سكونيا هلغن مغرسه اي نغه دبا دليرتا جوج عدين اي جيرنا اوداي ولبا اننكيس وين سو توسا و هادلا waxa la siiya wax boqol door aan gaarin boqol door buu inaan ka ugu dhimanaya go'ta cadde oo magaran saa halka uu joogay waana qald weyn inaan ka boqol door magaran saa ku dhinto oo ama dad ku dilo ama magaran saa isaga lagu dilo waxa la wax faa'iido go'ta cadde inuu joogo ku jiraana ma jirto soo magaran waana la sifeynaya waxa go'ta cadde ku jiro maanta abwaarintii ugu weynaa beesha dhulbahanta la dilay maana dhawtu waxa la dilay isaga nin dhaqanka waa miirada weekend gudis ayaa laba nin oo magaran saa ragii ku xuslaa la dilay مثلا وين يورو وير سوق هذا بابيا وحميش كنت تدالمينتا ان بشر لنا اللي لنا كصوب حميش لان يرتوح عنده شيء يعني بشر يدوم الله الله يا غير هاك راي ودي وهي استاذ دي ماشي على قبحو غير بضم بابا حيو استاذ نوتي ان دي قوتش عبد الله كصوب بحو ان المقران ساي اللين يو انا وحك النولاني واني ركبه ساي مثلا او الى ان وحو انا كنولاني او ان الديني وارو لمس ديني مايم حالته وحمات dagaalkii wuxuu yeeshay magaran saayay waji kale oo ki ka daran buu yeeshay meesha ay weeyeen baa lagu dilay dhig baa yaala ee waxa lagu dilay dad magaran saa birmageedo oo traditional leaders lagu dilay meesha imi ka way fool xumaat runti ma aha meel magaran saayay ee bariga hore hadii de la xaraga dagaalami jiray imi ka wax xaraga ima jirto ee de jawaahirtu xaraga ay meesha xaraga way meeshaas ka dhigan soomaad gar xaraga dagaalan iyo wanaag iyo gobnimada way way imi kala saway way way ka baxday meesha urdux baa ka bilaabanaya urdux ayaa ka bilaabanaya meesha waayo ragii ugu weynaa oo cuslaa ayaa wii ganba een demesha lagu dhameeyay si loo duqeynay magaalada madaficda ee waarkiiseen in shalay to been la soo galiyo war ah wiil calan sito salaan salaan la meereysanaya oo leeyahay Soomaaliland ay weeyaano Soomaaliland baa la saacan u haysta urdux waxaan u sheegay qodobkaas aan dul istaago wiilkaas salaanka sita meesha uu joogaa la saacan ma meesha uu joogaa wiilkaasi salaanka lama yareysanayo calanka Soomaaliland huwan ee laas aanood baan joognaa waa nakaas ya dumarkii islaamiyiin lacagta soo diri jiray ama waxa laga dee lacag laga daatanaya iyo waa geesibaati waan maqlay iyadoo la leeyahay ninkii daraja la siiyo ee waxba loo ninkii magaranaysa waa la bunbunaya walaalkii heego twitterkeed ku bunbunaysa marka waxa uu sheegay ninkaasi waxa uu joogay go'ta cadde xaafada qabiya guriyo qabiya baa u dhun guriyo dhow guriyo qabiya oo bari hore laga tagay oo go'ta cadde laftiisii dilay waxa xaafad buu kaga yeelaa weeyaan meesho ma laakiin ma aha magaran saaray la saacad gudeeda ma aha een hadii dilaas aanu haystaan ba meesha dawladda baa ka jirta system baa ka jira een nimankani dabeel la saacadoodu la garanay caana ma joogan la afarta guriyo